habeen wanaagsan daawadayaal halkan waa raadiyaha iyo TV-ga City waxaanahay guux qodobadaha aad maqli doontaan waxa ugu waaweyn wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo kulan ku qabatay magaalada Muqdisho faafayna dheeraad ah oo laga helay dab qasaare sababay oo ka kacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir amarro la dul dhigay ciidamada ka howlgala maamulka Koonfur Galbeed gudiga doorashada Hirshabelle oo soo saaray jadwalka ay ku howlgalayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo maanta ka degay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe iyo wasaaradda habeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo saartay war saxaafadeed dhinacyo badan looga hadlay qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa warka raadiyaha iyo TV-ga City oo uu soo saaray anigoo guud ah halkana ay idinkaga soo jeedinayo mar kale ku soo dhawaada isku soo noqod wanaagsan daawadayaal waa habeen axad ay sii hoyeenayso isniin ayaa soo galeysa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 11/12 ee November 2020 aynu ku bilaabnay sida hordhac warkaba aad ku maqleyseen wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayay arrimo dhowr ah wasiirka wasaaradda Qadiijo Maxamed Diiriye iyo shaqaalaha wasaaradda ayaa kulankaasi wada qaatay waxaana uu ahaa mid isbarasho ah aanay ka wada hadleen sidii wasaaraddu ay ugu howlgeli lahayd qaybaha kala duwan ee dalka iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlaha horyaala wasaaradda kulanka inta uu socday ayaa arrimahaasi iyo arrimo kale oo dhowr ah looga hadlay sida ay markaasi warbaahinta u sheegtay wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Marwo Qadiijo Maxamed Diiriye waxaan ka wada hadlaynay qaabkii hore loogu socon lahaa loo dardargelin lahaa waajibaadka na saaran oo ay ugu horeyso inaan raacno faritaanka ra-iisul wasaare Roble oo ah qorshooleedka barnaamijkiisa xukuumadda oo ugu horeeya 9-ka bisho in ay wasaaraddu soo bandhigto oo hadda maalmahan intii aan kalsoonida baarlamaanka helnay iyo wareejintii kadib wasiir Cabdirashiid iyo agaasimaha iyo waaxyaha kulli loo wada fadhiyey heer gabagaba ah na noo marayo waan dhammaystiraynaa sida dhaqsiha leh ayaana ugu dareynaa qorshaha guud ee xukuumadda ay ku howlgelayso oo gaar ahaan qorshahooleedka wasaaraddan waxaan rabnaa qorshahooleed ku salaysan structure-ka waxaan ka wada hadlaynay wasaaradda si howlahaasi noogu fududaadaan in qorshahooleed iyo structure wada socda ay wasaaraddu leedahay ka abaarno haddaan maqannahay iyo haddaan joogno mas-uuliyiinta qaranka marka ay wasaaradda soo dhex istaagaan ay abaarayaan qofka waajibaadkaas loo igmaday meesha uu fadhiyo waxa uu hayo la xisaabtanka ayaa sidaas ah taasaan raacayna taasaan u hoggaansannahay nagulana soo waday muddooyinkii ay jirtay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan u mahadcelinayaa warbixinadii fiicneyd iyo hawsha meesha ay marayso iyo wixii annaga nal ku waajib yeelay oo aan ku darnay inaan halkaas ka sii ambaqaadno waa wasiirka gargaarka maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Hirshabelle markan hadii aynu eegnana jadwalka doorashada ee dowlad goboleedkaasi ayaa la soo saaray iyadoona gudiga loo xulay amaba loo doortay ay markaas soo saareen jadwalka dhinaca kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u mahadcelisay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle howlaha hortabinta u leh doorashooyinka maamulkaasi gudiga doorashada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo saaray jadwalka doorasho ee gudoonka baarlamaanka dowlad goboleedkaasi gudoomiyaha gudiga ayaa sheegay in maalinta berita ay bilaabanayso araji qabashada musharrixiinta u tartamaya gudoonka baarlamaanka labaad Yuusuf Sheekh Xasan gudoomiyaha gudiga doorashada mudanayaasha baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa warbaahinta la wadaagay jadwalkan ay soo saareen aniga oo xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan maalin jeelle ahna gudoomiyaha gudiga doorashooyinka gudoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo maanta jadwalkii doorashada gudoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle jadwalka doorashada waa sida soo socoto
maanta oo axada ay taariikhdu kow tahay 1 November waa maalintii jadwalka doorashada aan shaacinay biri oo taariikhdu ay ku beegan tahay 2 November oo maalin isniin ah waa qabashada araajida musharrixiinta gudoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle maalinta saddexaad number 2 3 November 2020 waa hadaljeedinta musharrixiinta gudoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle maalinta saddexaad oo taariikhdu ku beegan tahay 4 November 2020 waa maalinta doorashada gudoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle sahar soo sheegnay saddexdaas maalin ayaan ku soo koobi doonaa doorashada gudoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waqtiga araaji qabashada ee guddiga waxay ka bilaabanaysaa waa biri oo taariikhdu ay tahay 2 November 2020 araaji qabashada waxay bilaabanaysaa 9:00 subaxnimo waa 3 saac subaxnimo ilaa waxay socoysaa 6:00 maqribnimo intaasay socoysaa araaji qabashada biri ee faahfaahin dheeraadana waxaa kale soo xiriiri kartaa xafiiska gudoonka xafiiska guddiga doorashada gudoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle dhinaca kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay howlaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka wado gudaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe war saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa u qornay sidatan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay u mahadcelinaysaa guddiga soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle shaqadii wanaagsaneed ee ay ka soo qabteen soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay u mahadcelinaysaa baarlamaanka labaad ee loo dhaariyay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka qayb qaatay hannaanka geedi socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay ku dhiirigelinaysaa guddiga doorashada ee baarlamaanka in ay dhameystiraan inta ka dhiman hannaanka doorashada Muqdisho degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir guriga ku yaala ayaa waxaa ka kacay dab qasaare sababay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan Maajid yaraa ayaa warkan eegaya Wararka aynu ka helayna guri ku yaala degmada Xamarweyne gobolka Banaadir ayaa sheegay in dab ka kacay halkaasi dadka deriska la ah guriga uu dabka ka kacay ayaa sheegaya in markii hore dabkan uu ka bilowday koronto isla markaana uu qasaare xoog leh u geystay qaar ka mid ah guryaha ka agdhow shacabka ku nool agagaarka guriga uu dabka ka kacay ayaa waxa ay ugu baaqeen maamulka gobolka Banaadir in xarumo loogu soo hagaago u sameeyaan gawaarida dabdamiska ah mararka qaarna si degdeg ah loo helin Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir gudoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa warbaahinta la hadlay waxaa loo maleynayaa inuu dhaliyay ciyaarta caruurta meesha ku ciyaarayeen sida jinziger oo kale sidana loo sheegay in dabka uu ka bilowday wuxuu baabiyay dabkan 200 oo jingada ah oo ku basbeelay meesha hantida inta badan oo dad danyar ah meesha degnaayeen oo aan hanti lahayn oo laftirkooda dad iska masaakiin ah wixii meesha ugu jiray inteeda badanna waa laga soo saaray laakiin waxaa waajib naga saaran oo maamulka degmada ee gobolka Banaadir in masaakiinta meesha hantidooda ku baabaaday jingadaha ku baabaadayna in ayagana la garab istaago sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa waaxda gurmadka degdega ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose oo ayaga run ahaantii si degdeg ah ugu soo jawaabay si dabkan uusan ugu faafin meelaha kale ama guryaha ku dhow maadaama guryaha ay yihiin gurya isfurarana ay aad isugu dhow yihiin gudoomiyaha xagga ka walaal guud aadan ugu mahadcelinaynaa sida isagana uu maamulka u garab istaagay uguna soo jawaabeen sida uu raqsi ah badan inuu dabkan faafin waxaan leenahay aad ay u mahadsan yihiin
مساكينتان لو حردينينا إنا مامل قبل دقودنا إنا قرب استاقي دوران إيا شعبك ويش هادقان قدوميو كوحيقين كاها الله قود قبل كبنادر أيا شعبك أغو باقي إن دادك هنتدو دكوة دبكاسي أي أغر مدان لابد قوري إن كوبا باقان هالكان لابد قوري وحيابا لباتتك أنا وحكم التهي إن دادك دقنا ماش أيهين داد حوك ستاة ومالنتي إسكشا قاعدو المهن قوري وغطاقو سيدا زرتيد المهي يريرا وحيابو دبكك عيي سميين أوغيد أو دبكان أوكعي المهي وحيوما قارنا الحمد لله والاقصو بدباذي دادكي ماشا دقنائي دادكي ودوانا قف أي وحكو قار تمجرتو وحا وحكو قارين لبقوري ولبدو قروبة أيهين قريو إسكا ماركتي جنقدا وحان ماركتي وباقينا دادكي إلهي وحسيي يقف كستو وكسو قاري كرابا إن داد كان يحلسوا قاران أناقو هدانا همامولكو قبل كبنادر وحان نسكو ساري دونا حوك هدو إلهي رهدو هبين كان عاو أهنا وحان بلن قادينا إن شاء الله ميلي كوهي دان إنا كشاقين وسيكستو اللغو هلابا مامولكو دقمدانا وحان فرينا إن دادك دقمدا يعدي وقرقار وقوي دين كرابا إن وقرب كسيو هدانا همامولكو قبل كبنادر waxaan u joognaa una shaqeynaa dadka deegaanka gobolka Banaadir ku nool hadii aha lahayd biyo aan uga gargaarno hadii aha lahayd dab aan uga gargaarno hadii aha lahayd jid aan u qorxino hadii aha lahayd nadaafad aan u sameyno intaba xilaan naga saaran xaq ay noogu leeyihiin waana canshuurtooda insha Allah waxaan rajaynaynaa hadii la yiraahdo canshuurtooda in aysan ka baahan een dadkii gurigan wax uga naqdayna waan uga tacsiyeynayna inkastoo uusan qofna waxba ku naqan dhaawacna uusan jirin laakiin hoygaaga oo baabo waa dhibaato kale hadii aad bad qabta adiga meel ka hoyatan aadan lahayn waa dhibaato kale laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh maamulkeena gudoonka sarana uu iska wareysan doona haduu Ilaahay yiraahdo sida ugu dhaqsiyaha badan leh insha Allah waxa la wixii aan awoodno aan ka soo gaarsiin doonaa dadka degan meeshan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa mararka qaar ka kaca dib xoogan oo inta badan geysta qasaaraha hantiyadeed waxaana jira guryo ku yaala xaafado oo basiib ah oo ay gali waayaan gaadiidka dabdamiska Maajid Cabdiraxmaan Maajid Yare Raadiyaha iyo Televisionka City Muqdisho aad baad u mahadsan tahay Maajid ciidamada ka howlgala dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa la dul dhigay amarro xilli dalka ay ku soo wajahan yihiin doorashooyin maamulka Koonfur Galbeed ayaa amarro dul dhigay ciidamada ka howlgala deegaanada maamulkaasi kadib markii kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha qaybaha kala duwan ee ku sugan Koonfur Galbeed gudoomiyaha maxkamada darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad gaashaan la sare Aadan Abuukar Maxamed taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidamada xoogga dalka General Mohamed Sheikh Abdullahi iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Bay gaashaan la dhexe Amiin Madurur ayaa si wada jir ah waxa ay baaq ugu direen ciidamada ka howlgala deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed iyagoona amarro ku bixiyay in askarigii ku milma doorashooyinka lagu wado in dalka ka dhacaan ay la tiigsan doonaan sharciga waxaana ay fariin u direen dadka ku kaca faldambiyeedyada ay ka mid yihiin kufsiga iyo arrimo kale iyagoona dhanka kale tilmaamay in askarigii dil ka geysta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed isagana la marin doono waxa uu sharciga ka qabo kooda bisha 19aad 2020 anaga madaxweynaha Koonfur Galbeed way amar niisiyay maaratay qofkii qof dil in dil loo xukuma dilkana maamulka Koonfur Galbeed isku filiyo hadaba ogaada malayn sheegna iyo dil mal fili jarna ma aan ilaa filiyay walaas ma jaran doorasho hadareerta askari doorasho iyo siyaasad malanka tala galan askarigii doorashadan hadareerta ka dhax milmo oo soo dhax boodow la araga sharciiga wali us qabowlka qaade ma ogaayna malayn sheegna malku weelo askari siyaasad malanka tala galan way leen ka tala galay difaaca dalka iyo diinta leen ka tala galay iyo shacabka Soomaaliyeed inada waajibka kasto iyo la koofade way laakiin qoray in aad dalka iyo diinta iyo shacabka aad difaacdo siyaasad dad aan taala dad aan leenka tala gali qoriga dawladda ka siidi in aad maartay adoo la maartay siyaasad wadaad aad heliyaas ama maartay si sharci darro ama sumaasuq ay usukiin aad eegsada aad dib ku jeysata dibkaas aad ay maartay kin yaala maylin ku digay in arday ku dheeradaan aan askarta aan ama in iyo galansiyan cadaw sida arday shabaab ani galansiyan ama basaasnimo ama qaran dumisnimo la ka hala yaani walaagas oo dhanmay awaaqib xun oo ciqaabeed yeesheenaan sidaas daraadii
شعبك كونفور قلبت نفتتيو ميلي كباهنيا اني اردي ان كدير دان دمبيلياش اما والاس كاللغلة هوب ارغان اني هان قد بيان اي اذاها امنيغا ان ساردي تلابا لنكو قال وفكي اسكري اي بارك مالان ميلا رايس ميشاقوس اني ديرنا لباتاك ديرت اما والاس ميلا رايس لباتاك ديرسي ولا شرقة كهلوك اللي تا سنة نسكو كوي داد كوي بال إدمد غيلين شغانة انتو نايو او اميرت مداحة دي او هجان سمان قف كستو اسكري اي انتو امارك مسولين تيو حكومان او هجان سمان اسكري محوما دا لهري هدي تليا جي بو محومان اسكري قدن بما اللي هو بسركالك حكوماو لانكاس انتو مقوني انتو سهوغ هو بوسان شاغن السركال كاس يا محكمة لنصار دون لانكي لان ديلا كلي محكمة دا شاغ دون تشارغ ورايقا واللي هدو دنب ملاغا كوي اي ديغا لشارغا ذا اي ميلا رايز ونيت هرهب الهاغان رحيالي مكو بياس أمر كان كسو بحاي سراكي شاديغا ندا مامولك كونفور قلبي دايا وحا وكسو هذايا حل دالك لغو وضو اني كرد عان دور شوين جوهر دان دي بغول لابانة مدعيني هوري سوماليا الشيخ شريف شاق أحمد أيام ما تكد دقيمة قلادة جوهر حرونتا قبل كشبالة دي حقاهنا حرونتا دولد قبلات كير شبالة واركان وحا ايه ايه سالة حالاب مقالة جوهر عاصمة دامام الكاهر شبالة وحا ما انتا سوغاري وفدي اوه قامني يوم مدعيني هوري سوماليا أنا قدوميها مدشا حسبية قران شيخ شريف شيخ أحمد وحانا مقالة جوهر سيوين وغسو دبيي قدوميها قبل كاشبالها دحي أحمد مير مكران مسؤولين كترسان مامو الكاهر شبالة إيو قيبها كالدوين إيه بلشدة وحا أغورينا ورباهين تلاهد لي قدوميها قبل كاشبالها دحي أحمد مير مكران أسيغو أو كلمدو سو دبين أجيدي مدحويني هرأي الصماليا سيدو كلام مدحويني هرأي الصمالي أيا وحا أكبر بحيي سفر كي ساي وجيتك او جوهر كي مدى فرحاد وين النوطة مانت انان ادي صوبو غنو وجددين وحي اهد هول ان ودن مدو وقو ساب سنات داد حوغا تباشا قبي وارمها دور شوين كا ايو بروسوس كاس وحق قبي ووضهلا ان لا ودني وان ميل في عن سوغا سينا رمنا انان مامل كسوغا سينو ان متقا ان ارنتاس سين نبادا لغوصو لمايو محايل سا اكتهين دل كان سومالي قود اهام با وحو كسو دالي كونفلكت يو كلا دواناشو ان ليس لغيشتنا ومهيم مرارك قار انان اسلام نمضان الشاقانو وح كدوان عن سمينان وح في عنمان دا ادونا عن اسلام اهينان هادا وحي قارين ان ليره دولد مدو اللو سميه او ان لس دولمي لما اقل او يعني دات شيب لها وحي ادوضان حقوق دادتك اي ادوضان دولد دينا واتاقنت مركو وحان ربنا انان هكسنو dadka kale horumarka gaara meelaha ay gaareen wadada lagu gaareen waa la yaqaan ay taas la raaco gudoomiyaha marka la hadaa maasantahay soo dhaweyntina dhab Salaah Cabdisalaam Maxamed Salaah Alab Raadiyaha iyo TV ga City magaalada Johor aad baad maasantahay Salaah wasaaradda habeenka iyo xuquuqda insaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay soo saartay wasaaxafadeed in ay u badan looga hadlay waxa warkan marka la eegaya Majid Yare wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gudagashay geedi socodka dejinta qorshe hawleedka qaranka ee fulinta ahdiga haweenka Soomaaliyeed wasiirka wasaaradda haweenka Xaniifa Maxamed Ibrahim ayaa akhrisay war saxaafadeed ay soo saartay wasaaradaasi war saxaafadeedkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sanad guradii 20aad ee kasoo wareegtay 2000 markii la dejiyay qaraarkii ahaa 2023 tirsigii soo haatoon 2025 ee kaaso loogu hadlay qaraarkaas ee haweenka iyo amniga wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo kaashanaysa ururada bulshada ayaa gudagalay hanaanka sameynta qorshe hawleed qaran oo lagu hirgelinayo ahdiga haweenka Soomaaliyeed iyo qaraarkaas oo tirsigii soo aha 2025 ahdiga haweenka Soomaaliyeed waa natiijo ka soo baxday la tashiyo sanadkii hore ka dhacay shirweynihii haweenka Soomaaliyeed wuxuuna suuta gelinayaa qaab loogu sii wado dhisidda isbaxaysiyo cusub oo u oleeya haweenka sidoo kale awoodsiinta haweenka Soomaaliyeed tan iyo shirweynihii haweenka Soomaaliyeed ee ka dhacay dalka ee wasaaradda haweenka waxay bilaawday shir hanaan loo dhan yahay oo hoos kaas oo hoos ka bilaabanaya daba socda ahdiga haweenka Soomaaliyeed waxaana ka mid ahaa dejinta qorshe hawleedo arintaas khaas oo ah
dowladda qulmaaqa dowladda federaalka intooda badan iyagoo la adeeg loo adeegayo hab ku saleysan oo tashi oo ay hoggaaminayso wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ayaa ay qaadeen tallaabooyin dheer ah kuwaas oo ay ahdi ku yeelanayaan waxayna dejiyeen qorshe hawleedo lagu fulinayo ahdiga haweenka Soomaaliyeed waxaana ay ballan qaadeen inay si buuxda u ansixiyaan ahdiga haweenka Soomaaliyeed iyagoo ka duulaya duruufo gaar ah ee gobol walba si gaar ah u haysato wasaaradda waxay bilaabi doontaa madal loogu talagalay howlahaas todobaadyo soo socdo hormuudna ay ka noqon doonto sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona howlahaas dawladda qulmaaqa dawladda federaalka sidoo kale guddi hoggaamineed ama steering committee oo madax banaan kuwaas oo ka shaqeyn doona horumarinta tiirirka ahdiga una helnaan doona inay ka shaqeeyaan u qareemida dumarka iyo ajendayaasha gabdhaha Soomaaliyeed si awood loo siiyo haweenka Soomaaliyeed tiirirka ahdiga haweenka Soomaaliyeed waxay kala yihiin sida ka qaybgalka siyaasadda joojinta xadgudubyada ka dhanka ah ama tacdiyada iyo kufsiga loo geysto gabdhaha sugidda cadaalad loo dhan yahay iskaashi ka dhexeeya dhammaan heerarka dhammaan dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka sidoo kale guddiyada madax banaan ee u dooda haweenka sidoo kale isbeddelka cimilada waxaana meesha ku sii jira weli dib u heshiisiin iyo nabadeynta awoodsiinta dhaqaalaha hal abuurnimo loo dhan yahay wasaaradda iyadoo ay waxaas oo dhan qayb ka yihiin waajibaadkeeda ayay sii wadi doontaa u doodista inay helaan haweenka Soomaaliyeed matalaad buuxda dhammaan hay-adaha sharci dejinta si ay qayb ugu noqdaan go'aanka gaarista dalka kuwa sidoo kale waxaa qayb ka ah inay u doodaan inay ka helaan matalaad buuxda heerar maamul goboleed dowladaha qulmaaqa dowladda federaalka ahdiga haweenka Soomaaliyeed ma ahan oo keliya inuu helo arrimahaas laakiin wuxuu siinayaa qaab howleed sanadkan 2020 waxay ku beegan tahay sanad guuradii 20-aad qaraarkii qaramada midoobay golaha amaanka tirsigiisu ahaa 13-25 kaasoo ahaa qaraarkii ugu horeeyay ee uu golaha amaanka ka soo saaro haweenka nabadda iyo amniga kaasoo la ansixiyay 31-dii Oktoobar 2020 waxaan idinku dhiirigelinayaa in xoogga la saaro ballaarinta ka qaybgalka haweenka talada hoggaaminta dalka. Haweenka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 100% in ka badan, sidaas darteed muhiim bay u tahay dalkeena. Majid Abdiraxmaan, Majid Yare, Raadiyo iyo Telefishinka City, Muqdisho. Aad baad u mahadsantahay Majid. Gudaha intaas ayaan jeclayn inaan ku hakiyo warka raadiyaha iyo TV-ga City. Waxaa soo saaray halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo guuxa. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waa saaxiibkay Majidire intaan ku kulmi doono warkankiisa xigana isma dhaafno